kaydinta dhiigga ayaa si rasmi ah uga bilaabantay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxa ka soo qayb galay daahfurka kaydinta dhiigga ee cisbitaalka Burco mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka, shaqaalaha iyo baahda caafimaadka gobolka, iyo sidoo kale ciidamo iyo dad diyaar u ahaa shubista dhiigga kaydka. Agaasimaha cisbitaalka Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah uga warramay daahfurka kaydka dhiigga. Kaydka dhiigga ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hore war uga haysaaray in kaydka guud ee qaranka looga daafuray madaxtooyada Soomaaliland oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Bihi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabanaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Aad ee uu leeyahay dhiig shubistu waxaa ka mid ah qofka waxa loo sameynayaa check-in intaan dhiigga lagu shubin, kaasoo bilaasha malka free check abaa faa'iidada koobaad qofka ugu jirta waxa weeye waxa la taskareynaya caafimaadkiisa baa la jeegareynaya. Waxa kaloo faa'iido ku jirta qofka waxa laga shubayaa dhiiggan laga shubayo wax raacaya blood cells-kii gaboobay, markaa dhiiggeennu wuxuu samaysanayaa markiiba dhiig cusub ama unugyo dhiigoo cusub oo madaxweynuhu furay. Maanta halkan waxaanu ka furaynaa anagoo gobolka oo dhan wasaaradda oo dhan joogaan in maanta dhiiggii aanu la shubayo aragtaan inay ku aragtaan oo warwar lagu shubayo. Dadkeenna dhaawacma ama hooyada umulaysa sugi karaynin ama nabar ku dhaco yaan sugi karin hooyada soo dhig baxdee meel rifeeral la keeno. Cisbitaalkan wuxuu rifeeral u yahay kilinika sharaad dadka laga keenaa gobolada Bara laga keenaa. Waxa weeyaan waa cisbitaalka Bari ee ugu weyn gobolada Bari. Marka weyaan wax kaydkii dhigaynu shubaynaa qof kasta u baahda markiiba lagu xidhayaa. Geesta kale, isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada, taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa sheegay muhiimadda hawshan iyagoo taageeray shubista iyo kaydinta dhiigga. Burco waa inu maanta daafurayno inaynu kaydsanno ama lacagtaynu kaydsan jirnay inaynu dadkeenna u kaydino dhiiggii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehliyad iyo saaxiibada aanu leenahay, waxaan ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta dhiigga ee Burco. In maanta loo kaydiyo oo miiniskii iyo tuuliskii iyo qalabkii iyo cilmigii lagu kaydinayay aynu helay waa arrin aad u guula, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo arrintaa ka shaqaysay, diyaarisay, gabagabaysay. Qalab badan lagu soo kordhiyey, dhis badan lagu kordhiyey, dadka reer Burcana maanta ay u baahnaayeen. Waxaan u leenahay xukuumadda waa ku mahadsan tihiin, shaqaalaha caafimaadka ee gobolkana waxaan u leenahay sida hagar la'aanta ahay ugu shaqeeyaan ummadda, iyana way ku mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, waxaanu diyaar u nahay haddaanu ciida ka nahay inaanu dhiig ka shubno oo kayd loo hayo. Annagaana lagu shubayaa qof shaciba lagu shubayaa cid oga ma jirto, qof waliba waa dhiigu joog. Dadweynaha kale reer Togdheerna waxaan leeyahay sidaa noola shaqaysaan anigoo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, nabadgelyada noogala shaqaysaan, wax noogu sheegtaan, waa ku mahadsantihiin. Dheer waxaanu halkan idinku daahfuraynaa in maanta laydin furay kaydkii dhiigga ee gobolka Togdheer iyo meeshii lagu kaydinayay oo cid waliba ay goortay doonto iman karto oo dhiigga ku shubi karto oo kaydin karto. Dhiiggaa la shubayaa laba nooc weeyaan, qofka laba nooc oo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqatul jaariya oo waxa weeyaan waa sadaqo uu noqonayaa, marna caafimaadkiisa ayaa check up uu noqonayaa oo uu jeegareynayaa qofku. Barnaamijkan loogu talagalay kaydinta dhiigga ayaa waxa hore u daahfuray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Mataan Gabelaax, Aerial TV, Burco.